raxmaan iraxiim duhur wanaagsan dhegaystayaal qodobada wararka risaale idin hayso waxaa ugu waaweyn dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda soomaaliya oo hadda ka socda magaalada dhuusamareeb madaxweynaha soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda 1 luulyo oo muqdisho ka soconaysa faahfaahin ka soo baxaysa weerar lagu qaaday saldhigyo amisom ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka jubbada hoose ciidamada ammaanka oo muqdisho ka qabtay rag ku dilay wiil dhallinyaro ahaa ciidamada dowladda soomaaliya oo howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka hiiraan dibadbaxyo waaweyn oo mar kale ka bilowday waddanka suudaan iyo dowladda maraykanka oo shaacisay inay diiwaan gelisay dadkii ugu badnaa ee covid-19 wanaagsan mar kale waa 4/1 ee luulyo 2020 lixdan sano guuro wanaagsan dagaal u dhexeeya ciidamada waa ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda soomaaliya ayaa ka soconaya magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug si aan xog badan ugu ogaano warsoo saaraheena duhurtan maxamed cabdicali ayaa stuudiyaha ila jooga maxamed bal noo waran waa mahadsan tahay axmed wararka hadda aynu ka helayno waxaa magaalada dhuusamareeb ay sheegayaan in weli xabaddu ay socoto waxaa dadka qaar ay sheegeen inay maqlayaan hub culculus oo ay isweydaarsanayaan dhinacyada halkaas ku dagaalamaya lama yaqaan ilaa iyo hadda sababta dagaalka uu uga bilowday magaalada dhuusamareeb laakiin dadku waxay sheegeen in dagaalku u dhexeeyo ciidanka nabadsugidda soomaaliya qeybta galmudug gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada dhuusamareeb iyo ciidanka la yidhaahdo haramcad oo qeyb ka ah kuwa booliiska soomaaliyeed waxaa la sheegay in markii hore dagaalka uu ku bilowday rasaas koobkooban ama rasaas teelteel ah kadibna ay xigsatay rasaas laga maqlay 4 jiho ee magaalada waxaa la maqlayaa hub culus oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan dadka waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid adag lama faahfaahin karo sida ay hadda xaaladdu ay tahay sababo la xiriira weli rasaasta oo socota dhinacyada oo weli diradaya mas-uuliyiin iyo dad madax bannaan oo goobta ku sugan oo aan la xiriirna waxay sheegeen in keliya ay mar qura ku baraarugeen dhawaqa rasaasta oo magaalada dhowr jiha iska qabsatay iyo ciidanka dowladda oo la ogaaday inay yihiin labada dhinac ee diriraya gaar ahaan kuwa la yidhaahdo haramcad oo qeyb ka ah booliiska soomaaliyeed iyo ciidanka nabadsugidda oo iyaguna saldhig ku leh ee magaalada dhuusamareeb labada ciidan waxay ahaayeen ciidamadii ka hor ahlu sunna inta aanay magaalada u fasixin aanay joogin laakiin magaalada ku tegay heshiiskii ahlu sunna iyo xukuumadda soomaaliya dhex maray sidaasna lagu geeyey kadibna shirkii dib heshiisiinta magaalada uu ka qabsoomay lagu dhisay galmudug madaxweyne lagu doortay xukuumad galmudug iyo maamulka qeybihiisa kale magaalada lagu dhisay weli sida ay magaalada ugu howlgalayeen galmudug ma jirto ciidan hadda muuqda oo iyadoo si toosa u hoostaga keliya deegaanada galmudug waxaa ka howlgala qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda soomaaliya sida qeybta xoogga dalka qeybteeda 20-aad oo goboladaasi dhexe gaar ahaan magaalada dhuusamareeb iyaduna saldhig kula milatariga iyo booliiska oo faracyo kala duwan leh qeybtan haramcad la yidhaahdo ee booliiska iyo nabadsugidda ayaana dagaalka ugu dhexeeya ayay waa aada u mahadsan tahay maxamed wixii waraa ee kusoo kordha dagaalkaas ka soconaya magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug waxaad kala socon kartaan boga internetkan ku leenahay radiorisala.com ama wararka iyo barnaamijyada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahina ayaa waxay ka soo baxayaan weerar lagu qaaday saldhigyo ciidamada amisom ay ku leeyihiin deegaano dhaca gobolka jubbada hoose raxme maxamed ayaa faahfaahinaysa xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka al-shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamada ka tirsan kuwa kenya oo ka howlgala magaca amisom ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka jubbada hoose weeraradan ayaa waxaa lagu qaaday saldhigyada ciidamada kenya ay ku leeyihiin deegaanada cabdala kudhaa iyo weliba cabdala biroole waxaan la sheegay inuu halkaasi ka dhacay dagaal sababay khasaaro kala duwan warar laga heliyo ayaa waxay sheegayaan in dagaal xoogan uu ka dhacay jasiiradda kudhaa halkaa weerar madaafiic ah lagu qaaday saldhigga ciidamada kenya ee cabdala biroole waxaana dadka deegaanadaasi ay sheegayaan in ay maqleen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac al-shabaab ayaa weerar ay
ay ku marka daabaceen warar ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka ayaa waxay ku sheegeen in weeraradaas ay qasaaro ku gaarsiyeen ciidamada Kenya hayshe saraakiisha ciidamada Kenya dhankooda wali kama aysan hadlin saldhigyada ciidamada Kenya iyo kuwa Jubaland ay ku leeyihiin gobolada Jubooyinka ayaa mararka qaar waxa ay weeraro kala kulmaan al-shabaab waxaana saraakiisha ciidamada Jubaland iyo kuwa Kenya ay sheegeen inay iska difaacaan awasan tahay rahma koodi luulyo 1960kii ayaa xurrimada gobolada Koonfureed ee Soomaaliya waxaan ka qaadanay gumeysii Talyaaniga iyadoo maalintaasna ay dhacday midowgii Koonfur iyo Waqooyi waxaa ka soconaya Muqdisho munaasabad weyn oo lagu maamuusayo 60 sano guurada kasoo wareegtay xilligii aan iska dulqaadnay gumeystaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaana ka qayb galay munaasabadaasi Cabdul Qadir Jakarta ayaa faahfaahinaya warkan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta tiyaartii qaranka ee magaalada Muqdisho waxa uu kaga qayb galay xuska sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay xurriyadii gobolada Koonfureed iyo midowga Waqooyi iyo Koonfur waxaana munaasabadaasi ku sugnaa sidoo kale masuuliyiin kale oo ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya idoo maanta si weyn loo adkeeyay amniga guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho goobta xarunta tiyaartarka qaranka ee magaalada Muqdisho oo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya dib u dhis ay ku sameysay dhawaan isla markaana lagu dhisay isxilqaan ayaa waxaa hadalka kooban ka jeediyay masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya waxaana masuuliyiintaas ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uuna ka hadlay arrimo fara badan oo xaalada dalka ah waxa uuna sheegay in xilligan in qabiil iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan ay sababi karaan burbur gaar ah dowladnimada Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay inay ahayd dagaal sokeeye iyo qabiil iyo qabyaalad loo dagaalay macnaheedu waxa weeye inaan baranay waxa qabiilku taro qabyaaladuna tarto qabyaaladu waxa weeye gurigaagii dumisaa ma dhisto waa astaamaha aan ka cabiran karno waxa ay leedahay qabiil iyo xarbu ahal ay leedahay laba isbuuc gudaheeda waxaan faray golaha wasiirada xukuumadda iyo isxilqaan tiimka ama gruubka isxilqaan toban beri iyo shan toban beri gudaheeda waa geed qaadeen waana nadiifiyeen guud ahaan Soomaaliya iyo qaar ka mid ah caalamka ayaa waxaa looga dabaaldegay kooda luuliyo oo ku beegan xurriyadii gobolada Koonfureed iyo midowga Waqooyi iyo Koonfur iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hambalyeeyay shacabka Soomaaliyeed sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa maanta waxa uu wax dhigay taalada dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda kooda luuliyo madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubii ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya waxaana sidoo kale uu gaaray taalada halgamayaashii ururka gobolnimo doonka Israel halka aas oo xus iyo duco lagu sameeyay dhalinyaradii 13ka ah ee horseeday xornimada iyo midnimada dalka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan ku gubaabiyay inay ilaashadaan taariikhdooda gobolnimo doonka ah oo astaan u ah geesinimada go'aanka adeega iyo kartida ummadda soomaaliyeed waxaana ugu dambeyn ah munaasabadaasi qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka banaadir cumar finish wasiir ku-xigeenno wasiir ka tirsan xukuumadda soomaaliya taliyaasha ciidamada kala duwan ee qalabka sida xoogga dalka guddiga kala duwan oo ka socda dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleed dalka ka jira awaasantahay cabduqaadir kowda luuliyo 1960kii waxaa koonfurta soomaaliya ay ka qaateen xorriyadda gumeystihii talyaaniga maalintaasna waxaa dhacday midowgii koonfur iyo waqooyi halka waqooyina 26kii juun 1960kii iyaguna ay ka qaateen gumeystihii ingiriiska ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay rag Muqdisho ku dilay nin dhalinyaro ahaa Cali Xasan Cali ayaa dhameystiray ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay raggii dilay Allaah u naxariistay Cabduqaadir Cabdullaahi Goosaar oo ahaa wiil dhalinyaro ah Cabduqaadir ayaa lagu dilay xilli habeen ah iridda hore ee guri uu ka degnaa degmada Yaqshiid gaar ahaan meel u dhow iskuulka Yaqshiid xilli ay doonayeen inay ka qaataan mootada noocan loo yaqaano Fekonta oo uu watay wiilka la dilay ayaa ahaa shaqsi caan ka ah xaafadda
oo deganaa ee jungal marxuumka ayaana ahaa wiil iska shaqeysta sida ay sheegeen dad ay daris ahaayeen raggan dilka geystay oo ay soo qabteen ciidamada amaanka ayaa ku xiran saldhigga degmada yaqshiid waxaana sidoo kale la soo qabtay mootadii ee marxuumka ka dhaceen oo ay qof kale ka iibsadeen waxaa habeenada dambe kusoo badanaya xaafadaha degmada yaqshiid tuugada dhaca u geysta shacabka kuwa oo ku hubeysan qoryo iyo bastoolado halka warkaas aad kala socotaana waa idaacadda Raysaale ee Muqdisho ugu dambeyntiina madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dalkiisa uu saameyn xoog leh ku yeeshay cudurka coronavirus waxaana uu sheegay in adduunka oo dhan uu yahay Mareykanka dalka ugu badan ee dadkiisu ka baaray coronavirus laakiin warbaahinta Shiinaha ayaa sheegaysa in baaritaanadii uu Shiinaha sameeyey ay u dhiganto 3 jibaar tan Mareykanka Mareykanka ayaa ku dhawaad 30 milyan oo qof ka baaray fayraska dilaaga sida lagu sheegay xogtii ugu dambeysay ee la helay waxaa in tiradaasi ka badan wadamada reer galbeedka waxa ay ka badan tahay wadamada reer galbeedka oo dhan balse tiro ahaan aad ayay uga yartahay midii Shiinaha oo 9 milyan oo qof laga baaray waxaa adkaan gartaa in tirada baaritaanada la isbarbardhigo dalalka qaar ayaa xisaabinaya tirada dadka baaritaanada lagu sameeyey halka wadamada qaarna ay tirinayaan baaritaanada guud ee la sameeyey sida in qofka kaliya uu dhowr jeer uu baaritaano mari karo haddii ay baaritaanka koowaad aysan si fiican u shaqeynin waanaga intaa saaxiibayaal warkii aad kala socoteen idaacadda Raysaale ee Muqdisho waad ku mahadsantiin la socodkii dhageysiga warkayaga cidii uu seega madax kala qabsatay waxay naga xasuusina in mar kale ay ka heli karaan bogga internetka aan ku leenahay radio risaala.com